Ya county ten, na no chofti ngam dala dalo tai. Na muolim ben, na mamet faya mena de soma. Yo na gaga gala, wan chofa fiti na masa. Jala gumi mamet faya vana, jala kana masa again. Na na far nugo vana fena. Depi tinke na san wardere. Wadi ya county ten, na naga hayo yo sani damna. Dika gutta gen, na walintento kumanja bena. Muhammad Ibrahim, ya dufe arga vana gen. Wadiya county ten na naga hayo yo sani damna. Dika gutta gen na walintento kumanja bena. Muhammad Ibrahim ya dufe arga vana gen na. Ajurante na takatana. Gari ten yo tufi kurana. Depiti wardere nujara. Nuya sa kampe warrayana. Bishara chufa ya dare for county wajera injiras chufa rori kencha yo inni arga bana kenna ya jiran diro chufti kenna wal injiru wan chufa karkar satana farnu warja rufena wajia county kenna naga hayo yo sani damna dika gutta kenna wal intento kumanja bena Muhammad Ibrahim ya dufe arga bana kenna ajuran tena takatana garri ten yo tufi kurana depiti wardere nujara siyaasadda sanadkan ayto way ka dugan tahay sanadyadii hore oo jir jira way ka dugan tahay maxaa yeelay annaga shan sano la soo dhaafay si kastaaba ha ku dhacday abaaro badan baa nagu dhufteen dhib badan baa dadkii lala kulmay dadkii wax ilaahay noogu soo dhiibay dadkii dib ay u soo fiirin waayeen
sida awgeed wajeer laba sano la soo dhaafay way tashanaysay. Yaa maanta badbaadin karaa bay taagan tahay wajeer. Wajeer see lagu badbaadin karaa? Yaa laba sano kaamil ah yay odayaasha ama waxgaradka ama mutacallimiinta yay ka showrayeen. Ninka maanta aan wadno nin intuu soo fikire yire gafnarnimaan rabaa ma uu ahaa. Laakiin inta jagan wajeer odayaashoodii wax ma garadkoodii kulli markii la fiiriyey oo nin walba bac intuu soo tasha hambeg uu soo qaatay xoolihii dadweynaha loogu soo talagahay wax kantiin ayaga ay leeyihiin ay ka dhigteen yaa odayaashii oon aniga ka mid ahay waan fariisannay wajeer maanta yaa okoween karaa baan nidhi. Intaasoo magac baa soo baxday sidii ilmihii iskuulka loo saxaye kitaabka loo saxaye buugga ama qur-aanka looxa loo saxaye yaan raggii isaga ahaa yaan saxnay hal nin ah yaa nooga soo baxay. Waa ninkan maanta meesha taagan oo maxamed cilmi la yiraahdo maxamed faay. Bahasha waxay ku fiican tahay ninkii ku haboon shaqada oo qabani kara in loo dhiibo. Ninkan wuxuu ka soo shaqeeyey Oxfam, wuxuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen, wuxuu ahaa kalka dhakhtar buu ahaa, waxyaalo badan buu soo maray. Wajeer meel uusan ka shaqeynin male waqtiguu Oxfam country director ka ahaa abuqoray shaqadii uu ku qabtay dadki uula shaqeeyay halkan joogay qasacame iyo odayaal kale halkaas soconaaday. Marka nin shaqada garanaayo annaguran qabiil fiirinayn inaan u dhiibno oo dantaanada fiirsanayna ayaa noo fiican. Marka walaalayaal, maanta waxaan idinkugu imaaday inaad na garab istaagtaan, codkiina na siisaan. Aniga tayda waan hubaa waan siinaystaan insha allah wiilkiina baa ahay, laakiin nimankan ay la qaadaan oo codkiina siisaan baan idinkugu imaaday. Wajeer saddex shay bay ku halaagmi: hantidoo la boobo, hooto dagaalka, iyo hambi fara badan. Soo maana haysato? Marka maxaa la rabaa? Waa inay wajeer ay heshiiyaan nin heshiis keeni kara, waa in la helo, waa in horumar lagu heshiiyo, waa in deris kale la heshiiyo. Soo maa macnaheedu waxay tahay inaan soo doorana leenabka Maxamed Ibraahim Cilmi, Wardheere Xasan, iyo Cadow Juha. Aniga waxaan ahay nin marka hore u loolamay kursiga senate. Markaas waxaan doonay line up, waxaan la kulmay governor walba, waxaana soo arkay oo xaqiiq ah ninka keliya doonayo inuu wajeer horumar gaarsiiyo oo idaacad ka tahay oo alla ka baqayo waxa inuu yahay Maxamed Ibraahim Cilmi. Markaad fiirisa rekoordkiisii waxqabadka, aanan lagu sheegi karin hal meel oo musuqmaasuq ah. Aniga waxaan ogahay haddaan rarwajeer qof dusha soo saartoon u keena dembigii ka yimaad inaan qayb la leeyahay. Rarwajeer qabyaalad meelna lama geynayso. Qabiil wuu jiraa, laakiin qabyaalad iyo heblo waa walaalkay ah, horumarna ma geynayso. Maxaa ku soo qaaday siduu suldaan ogla waraay muddo dheer bay dadka istaagi lahayen waa diinay. Dadkii waxaan arkay markii la hadlayo ama dad la soo bixinaya inaan ma aragtay laga hadlaynin war wajeer maxaa loo qabanaya? Maxaad qabani waay? Dowlad loo dhan yahay siduu Cadow Juha sheegay, cid walba ay ka muuqato, laakiin qabiil aan ku dhisnayno ummad u shaqayna dowlad se lagu aqaanay nin injinia oo meel fadhiya shacabku u tagaayiin mashiin jabtay gaarigii soo qaadan oo hagaajin asomeen dowlad maxaa lagu ogaay istaal furan daawale daktar fadhiya. Markaad tagta qabiilkaa lagu weydiinayna meelaad fadhiisane waa lagu daaweynaa, haddaad aad u jiranta gaari dowlad lagu qaadaa Nairobi lagu geynaa daktar ku geynaa, taasaa dowlad ay jirtay. Soo maa maxaad ay hadda dadkii ilaa shanku ka shaqaynaa intay jiraan maxay dadka ugu shaqayn laayihiin? Seed ku yeeliya ku xagtay afkaad ka sheegtay seed ku yeeliya seede u sahlan oo lagu suubiya oo constitutionkeena ku jirto waxaa waaye inay dowladdaas wajeer Nairobi waa laga keena wajeera la keene inay tagto oo sub county walba tagto inay habeas weyne maada inay ay tagta Bute, Eldas, Giriftu, Tarbaja ay tagta
oo meesha laga maamula lacagta iyo contract iyo wax walba ay meesha noqoto shaqaalaha kulli meesha jooga ay meesha shaqaalaha sub countyga jooga ee town administration sida magaaladan ayagana office qabaan oo shaqeynayaan maxay ku shaqeynayaan lacagtoodii la keenay meeshan oo meeshan ka maamulaan habaashan soo dhisir maan jirin soo lacag lagama bixin jirin oo treasury maan jirin marka shaqaale goorma ay kuu duway shaqaale dowla oo wareegaya oo la dhibka magaaladan maxay tahay oo dadka la tashanaya hadda maxaa dhacda odayaasha ka cayin war waxay dadayn governor oo leeyahay dhibkan aan qabna waxaa la rabay qofka wataan daasay inuu ka warqabo mashiinta dacdeeda markii la maartay la hagaajinayo uu ka warqabo marka dowladdaas dowladda countyga waxay leedahay laama badan oo shaqadeed ay tahay waa mid aan horta u sheegay waa caafimaadka waa annaga waxaan ballan qaadaynaa maalintaan soo galna muddo yar gudaheed in isbitaalaha kulli daawo qaba in daktariintana ay joogayeen waxaan ballan qaadaynaa maamulkaas in laga soo raro wajeer oo meeshaas imaado oo woodadkaas imaado taasaan ballan qaadaynaa waxaan ballan qaadaynaa in qofkii maskiin oo isdaaweyn karin oo qof harambe u subcaan qaba inay dowladda qaadi oo soo daaweyn oo lacagtana ka bixinay dowladda waxaan leenahay waxaa la dhahaa universal qof walba waa inuu fursad u hela in la daaweeyo nidaamkii lagu suubinayo waa qoran yihiin buugta ay ku jiraan daktar aan ahayn jiri looma socdo ma ogi waa taalla lacagteedana waa taalla maxaa ku xiga biyo biyo dad oo maaragtay loo qoraan jira injiniyaasaa jira oo cilmigaada leh laakiin qalabka looma dhiibaa ummaddii ayaa laleeyay dadka allowancekooda bixiya gaarigooda fuel bixiya insha allah taasun waa dhammaan booyadaa soo ma jiraan abaartan darebal aan ka mar qaadanaynay ninkii wasiirka ahay intaa lagu arka adduunka adduunka meeshaan dhulkeenaan ma ogi meel kale lagu arka ma jirto dadk gaarigii dadkii lacagay ka bixinayeen waxaas ma jirayn dadka loogu shaqaynay xoolo aanu imaanna marka aba korey aada xoolo loogu ogisaa dhul xoolo waay ari weliba aada ugu badan yihin soomaa waxaan leenahay woodadka wajeer saddexda beledka ma ogi toddoban labaatan iyo toddobada kale waxaan ka hagaajinaynaa shirkad xoolo dhaqada ay leedahay sidii lmb gaariyaalaan u gadaynaa gaarida weynaa erga lagu qaaday ee lagu qaaday kii weynaa looda lagu qaaday intaan u gadna laba ulxaad baa subinaynaa wood walba meel kayd oo maaragtay abaar haddaa imaada caws aan nairobi loo doonayn in lagu abuuro dadkii xoolaha kasoo dhammaadeen okoonto yaa shaqo laga qori cawska ay hagaajina kaydaan dhiganaynaa maantii abaar imaada ree woodkan waa isku filnaanayan woodkaareyto maar habaasweyne wood laaba kori ay ku jiraan wood walba inay isku filnaadaan maalintii abaar imaada oo beec saallan ku gataan waxaa kaloo ballan qaadaynaa inay maaragtay suuq joogto la helo xoola iska daba socon ay noqonin oo cooperativekaas oo maaragtay maxaa la dhahaa shirkadaas xooldhaqatada leedahay meesha xoolaha la keenay noqoto meesha kaydka oo maaratay cuntada xoolaha lagu soo dhalinayo ay noqoto meeshii xoolaha suuqa loo wada laba toddobaad saddex toddoba toor inta la keena oo la cayiliyo markaa suuqa la geeyo qofkii lahay markaas neefka meesha keena lacagtiisa wuxuu kasii qaadanay cooperative siday nimanka qaxwada iyo shahda ay suubiyaan dadaa contract qaata contracti waa la hadlayay tarbaasaa lagu hadlayay waa la xaraantay waxaan leenahay idoo xalaala la hela oon shilin laga qaadanaynin oo dulmi ay laheen oona laga qaadanaa meeshii ay shaqada laga qabtay dadkii qabtay meeshaas hadday abakoreyiin ay meesha kasoo qaadan habaas weyne lacagtooda ay tahay oo wajeer ugu aadayn maxaa yeelay qandaraaska dowladda waa shaqada dadka soo kobcay laakiin haddaad xaaraantays oo austraada ten baasad ala bixiya maxaa dhici waa xaranta ninkii helana waa saas kii kalena maba helin waxaan ognahay ilaa shan bilyon inay county ka maqanta annaga waxaan ballan qaadaynaa muddada ugu yar markii lasoo galo dowladda kore markii lacagta laga soo deeya shayga ugu hore oon bixin rabna waa dayn dayn waxaa la yidhi qof haddaas dhinta dayn leeyahay waa inay daynta qofkaas ka qaada sooma dayntaas dowladaa leh dowladda imaadaba waa inay bixisa waa insha allah waa yeelaynaa waxaan u soo istaagay haddaas ilaahay yidhaahda inaan iskaashanna oo dowlad loo dhan yahay oo lala tashanayo oo maaragtay meeshaanba ay qabaysa development committee oo markii ay habaysa lagu tashanayo imaadayeen oo governor joogo mb joogo oo la isweydiina lacagta intay gashay shan boqol oo milyon
يكبر المركي مادة سب كونتيجا أنا ما أرت اللويدية بي مقعد جلسين أحمد مقعد جلسين ما أرت لايسور مقعد جلسين أنا سويدينا سا يا شيء مهم كده